سنديه ugu dambeeyay waxa soo weyn dunidu ugu faafayay isticmaalka baraha bulshada gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Bixintan waxaan ku eegi doonaa sida Soomaalidu u isticmaashay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Halkani waa mid ka mid ah goobaha dhalinyaradu sawirada ku galaan waqtiyada firaaqadooda. Waa kuwa isku mashquulsan oo waxa uu mid kasta ba daneenaya inuu sawir qurux badan ku galo saaxiibkiina la galo si hadhow ugu baahiyaan baraha bulshada. قاركود أن يلاشك. ما عليه محمد محمد حد. إن قبته خصوصاً هو قب صوران تلقو جل جلبتها. إن قبته وح أنت بدل سكوت ما دبل شدة سير صوران وجلان أيقولوا وده يعني بستيد كل دوان. السوشيال ميديا. كم ده هي فيسبوك إنستغرام. ما عليه وحوي نبي أحمد حسن. السوشيال ميديا وح نستعمله إن كلها الله فهم ليجا. dalliye dibad ba ku jooga sidoo kale ina sawiradan galo kula wadaago bartan ku leeyahay social media si aan dadka kale u tusa sawiradan soo galo iyo waxyaabo badan oo kale ha facebook instagram whatsapp waxba haa en halkan waxaan u yimid inaan sawiraan ku galo oo la wadaago dhamaan asxaabteyda family-geyga iyo meel kasta oo joogan een xafladda qalinjabinta ee jaamacadda New Generation University ee maanta waan ognahay ahamiyadda ay leedahay social media iyo tiknoolajiyadu inagoo ka faa'iideysanayna dhamaan ahamiyadda ay leedahay social media waxaan u adeegsan karnaa inaan sawiraan iska qaadno halkan quruxda badan oo qof kasta oo adduunka meel kasta uu ka joogo uu gaaro aad iyo aad baan salaamayaa dhamaan asxaabteyda iyo cid kasta oo daawan doonta halkan waa goob sidoo kale dhalinyaradu ay ku caweeyaan kuna casriyeeyaan si ka duwan sanadihii hore ee looga bartay dhalinyarada si ka duwan ayaa markan loo fadhiyaa badankood waxay ku mashquulsan yihiin moobilada oo kor iyo hoos farta ugu salaaxayaan iyagoo dhuganaya wixii dunida iyo dalka ku soo kordha dhanka wararka suugaanta iyo maadooyin kale way ku jiraan baraha bulshada hadba ay u isticmaalayaan facebook-ka twitter-ka whatsapp-ka iyo kuwo kale oo youtube-ka ka mid ah ninka iga timid dhowa cafeteria dhan dhalinyaro fara badan baan halkan ku fadhinay deesmaanaan haleelayn runtii waan is soo raacnay waan soo wada baxnay meel baan soo wada fadhiisanay haddana qof walba ee Facebook-iisa ayuu iska galay marka runtii in arintaas waa saameynta taban ee uu leeyahay ay leedahay baraha bulshada iyo dadkii waxa dhacday ma keenan la isma xaal ogeyn baa saameynta gana uu leeyahay oo daniyo in waa isha kaliya tahay aan wararka kala socono dhanka kale waxaa jira dad iyagu dhanka aqoonta uga faa'iideysta sidii aadan waxa uu ka mid yahay culimada da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa waxa uu sanadihii ugu dambeeyay oo dhan si toos ah ugu xidhnaa culimo kala duwan oo casharo diimeed oo ku saabsan Qur'aanka iyo Sunnada Nabiga ku baahiyay YouTube-ka iyo Facebook-ka kuwaas oo si toos ah ugu xidhnaa kana faa'iideystay aqoon badan waxa weeyaan aadan Axmed Xasan waxaan ahay dadka baraha bulshada sida aadka wala socda mid waaweyn ee dalka sida Sheikh Dil ina Cali Garle iyo culimada kale marka casharada aad baan wala socdaa halka cashar fara badan ba ayaan ka baranaa sida tafsiirka axaadiista iyo fiqigaba marka qofku waqtigiisa adduuntu baraha bulshada ku jiro uu ka faa'iideysto casharada iyo yacni waxa culimadu soo jeedeen muhaadaraadka faa'iido weyn iyo aad buu ayuu ka gaaraya Fadume Ibrahim waxay caan ka tahay baraha bulshada iyadoo aragtideeda ka dhibata siyaasadda, dhaqanka iyo sidoo kale ciyaaraha iyo hadda wixii soo kordha. Waxaan ahay dadka aad iyo aad u xiiseeya baraha bulshada sababtuna waxa weeyaan waagii hore idaacadihii jiray shan idaacadood bay ahaayeen tu adi sababo ka timaada tu Hargeysa, ta Muqdisho iyo ta Jabuuti iyo tan BBC da ta BBC da un baa ahayd idaacad caalami iyo wararka lagu kalsoon yahay laga helo laakiin aniga codkayga iyo codkooda isma gaareynin laakiin intii baraha bulshada soo kordheen waxa timid inaan anigu wixii oo dhanba wax ku darsaday inaan fikirkayga gaarsiiyo inaan maxaan ku raaday TV-yadan madaxa banaan siday ka martay Soomaali kayba loo kale ama de inta TV-yada madaxa banaan oo dhan inta badan halka la isku yimaada la iska helaa waxa weeyaan baraha bulshada markaan waxaan leeyahay baraha bulshadu baraariyo barwaaqayno sidaano hobey balaha adduunyada hobey waanaga isbaranaye marka anigu baraha bulshada guul baan u arkaa Cabdiraxmaan Ibrahim Television ka Soomaali Cable Hargeysa